شخصيه اون اف كترسن ما سومالي اون اف كويه لا دغالما اي مسي ايتوبيا ولا دغالما ايتوبيا هندي ولا دغالما ايتوبيا اي حق له اني مخو هي راسته او اي قبسته او اي دعويسته رونتان قال لي انا اون اف منين سومالي اون اف ما سوماليا دل بربوري او ان رمنا سياساديس انو سو كبته واي ina amnigooda amnigaayna aan gacanta ku qabano oo aan laakiin interest oo aan leefa dalkeena uu burburineyna anaga jabhadaha sharciya ka jira wadamo fara badan oo dirisa jira hadii qof fadan uu ka soo baxsado hadii uu san argagixisan ba terrorist ahayn inta badan lama dhiibo dowlad Soomaaliya markaa ma sameyn kartaa iyadoo dhiibto anaga ma hayno sharci magangeli aan ku siin karno oo aanan ka ahayn international law caalamiga aanan ka ahayn oo Soomaali u degsan oo ALF iyo shakhsiyaadka maxuu ahaa amniga dalalka diriska aanay wax u dhimaay sharci magagal loo siin karo ma hayno sharci qeexaayo qofka maxuu ahaa ALF ka tirsan inuu muwaadin Soomaali yahay sharci qeexaayo ma hayno Soomaaliya maxuu ahaa waa Itoobiya Soomaaliya lagu tilmaama maxuu ahaa kelinka shanaad meesha la yiraahdo maxuu ahaa Djibouti oo dal aan dirisnahay ilaa ay hadda qofka socdo Djiboutianka waa Soomaali maxuu ahaa kan maxuu gaarisa maanta xildhibaanka ka ah waa Soomaali oo ana imbi meel kale ku jira marka siyaasad qaaxan oo aan midaysneen oo dalkeena u dagsan malaha intii taas laga helayna amniga dalkayna waxaan ku gaari karno ayaa halkaas naga saaray hadaan ka soo gudubno arinta qalbiga waxa rabaa su'aalo kale ku diyo amin waxaa tahay qof ka soo jeeda dhul beereed marka laga hadlayo gobollada kale Soomaaliya waxaa leeyahay dhibaato fara badan dalag ka jirto mar biyihi aa maqan mar xilliga dalagii la abuurayo dadkii oo barakaca magaalada raashin lagu siinayaa arrintaas sidee u saameyn kartaa umada Soomaaliya wallaahi dad dhulka beeraha iyo muxuu ahay dalagga dee anagu laba nooc aan wax ku beeranaa ilaahay ma dhalo una sii waa ku beeranaa wubigeenana markuu biyo keeno iyo markii matoor la saarto waa lagu beertaa marka beerleydu dalagii waa iska sii gabaabsi kaliya waxaa ku haboon wasaaradda shaqada ku leh inay dhiirigelin bixiso beerleyda la dhiirigeliyo qofka wax soo saarkiisa qofka Soomaaliga ilaa maalintan aan soo garaasanay intaan wuxuu ku xadidan yahay in ilmihiisa iyo asaga iyo familkiisa ay cunaan in la gaarsiiyo limit ay la dhoofin karo wax soo saarka dalka la gaarsiiyo marka caawimaad badan oo u baahan yihiin beerleyneeda sharci baarlamaanka la horkeenay oo buuq liya jiray oo ah in la dhiirigeliyo oo la joojiyo waxyaabaha Soomaali laga heli karo banaanka imaanaya horta sharciyadu buuq lama gelin karo sharciga xildhibaanka markii laga doodayo oo sharci la keeno oo hindis sharciyad la keeno laba qaabo uu ku soo galaa in muxuu ahaa golaha fulinta uu nooga yimaado iyo in uu ka yimaado muxuu ahaa maxaa la yiraahdaa 10 xildhibaan in ka badan oo isku raacda sharciga NS dalka u baahan yahay inay soo curiyaan sharci curiyaal ay noqdaan